exema ama dermatitis waa kooxo cuduro ah kuwaasoo inta badan kasoo muuqda lakabyada sare ee maqaarka in qofka maqaarkiisa si deg deg ah lagu arko in caabuqyo ay saameeyeen qofkan uu isku arko in aad u cuncuneyso aadna ugu xoqaayo sidoo kale midabkii maqaarka uu isbedelay taasoo uu noqon karo eritema ama guduud sidoo kale exeme ama dermatitis qofka marka ay ku dhacdo wuxuu isku arkaa in dhammaan qeybaha kala duwan ee jirkiisa ee kasoo wadayacaynabro soo dhawaada saaxib yaal inta aanan mowduuciyga furin waa anigoo ah dcor maxamed liibaan maxamed waxaan idin leeyahay asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta igu cusub iyo inta hore ila socota liketa fologa subskribeka youtube canalkeyga iyo facebook bejkeyga inaan laga hagran sidoo kale wixii su-aal i tale io aragti hadii ala idma waxaad igasoo weydiin doontaa adresskeyga adigoo aad ka heli doontid youtube scribtonka iyo facebook begkeyga aad y aad adn kaga mahad celina exama ama dermatitis waxay u kala bixi kartaa in ku dhow sideed cudur gebigoodna ay kasoo muuqan karaan la kabyada sare ee maqaarka siyaabooyin kala duwan ayay u imaani karaan sideedaas cudur ama qeybaha kala duwanah egxame u kala baxdo inta ugu badan marxaladan waxaa lala xiriirin karaa inay jiri karto in qofka habdifaaciisa jirka uu leeyahay in si lama filaan ah ugu hor imaado waxyaabo sheeyo ama qofka wax uu xiriir uu la yeesha inuu ka hor imaada jirkiisa laguna soo daayo maqaarka qeybihiisa kore caabuqyo ama hastmins taasoo qofka uu dareemayo in maqaarkiisa isbedel uu soo gala cuncun badanna uu ku arko sidoo kale aadna uu xoqaayo maqaarkina midabkiisa uu isbedelayo barar iyo guduudna uu ogolayo marka ay muddo ee qofka ay ku taalo egxema ama danmatitis waxaa soo muuqanaya nabaryaryaroo bocoolo biyo afka ku wata sidoo kale in muddaha marka uusan qofku iska daaweynin wuxuu kaleo isku arka in meesha qaleel ay noqota ee xuub uu soo fuulay exama ama dermatitis inta badan waxyaabaha keena ama lala xiriirin karo waxaa ugu horeeya in qofka dabcan uu xiriir uula yeesha cosmeticska waxyaabaha laisku carfiyo ama waxyaabaha la marsado sida saabuunta barfuumiska qeybahooda kala duwan catarada in qofka jirkiisa uu dhibayo kana hor imaanayo habdifaaciisa jirka in gudaha uu usoo gudbo sidoo kale exame ama dermatitis inay qofka ay kasoo muuqato waxyaabaha kale ay keeni kare waxaa ka mid ah environmental dhanka iyo deegaanka in qofka deegaanka kuleel badan aada ugu dareemo taasina waxay keeneysaa in habdifaaca jirka uu ka hor imaado lakabyda sare maqaarkana isbedel weyn dhanka iyo shaqadiisa ay ka dhacdo taasoo uu dareemayo qofka cuncun badan iyo in xoqid badan uu u baahan yahay sidoo kale in guduud badan ugu soo furmo nabaryarana ay kasoo wadayaaceen waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in arintan lagu arko waxaa kamid ah istereyska qofka marka naxdin badan uu ku jiro didid badan uu ka imaanayo welwel badan uu ku jiro waxaa isbedelaya heerkulkiisa waxaana suurtagal e tahay in maqaarkiisa ay kasoo muuqdaan xaaladahan aan ku sheegay exama ama dermatitis sidoo kale qofka in uu xirto dahabka qeybihiisa <ISCų> kala duwan dadka qaarkooda waxay isku arkaan inuu jirka uu dhibaayo meelaha dahabka lagu xirtana ee kasoo muuqaneyso xasaasiyad ama cuncun ama inuu qofka u dareemayo guduud inay noqoto maqaarka sidoo kale waxyaabaha kale eelala xiriirin kara in qofka ay ku dhacdo xaalada loo yaqaano exema ama dermatitis waxaa kamid ah in qofka uu xirto dharka ee suufkiisu aad u badan yahay ama dhogorto aaday u badan tahay haddii jeer waxaa jira allergines dharkaas ee wataan ama dabcan jirka baniaadanka dhibi karo taasoo qofka marka uu xirto ka hor imaaneysa habdifaaciisa jirka unuu arkaayo in waxaan lakabida sara maqaarka inay ku abuurmaan caabuqyada qeybahooda kala duwan inta badan markii xaaladan uu qofka xiriir uula yeesho waxaa dhacda maqaarkii inuu noqdo guduud sidoo kale cuncun badan uu ku furan yahay in muddaha marka ay kusii taalo xaaladaas waxa uu dareemay in meeshai ay soo barartay bocoolana baryaroo biyo ku jiraan afkooda inuu arko exema ama dermatitis in ku dhow sideed qeybood ama sideed cudur ayaa lala xiriirin karaa in maqaarka qeybihiisa kala duwan ay kasoo muuqan karaan exema inta ugu caansan ama lala xiriirin kara in qofkan egxema uu qabo waxaa kamid ah atobic dermatitis sidoo kale waxyaabaha kale oo egxema ama qeybaha kale exema kasoo muuqan karo qofka ama bulshada qeybaheeda kala duwan waxaa ka mid a allergic contact dermatits sidoo kale exame qeybaheeda kala duwan ama inta ugu cansan oo qofka kasoo muuqan karto waxaa kaloo kamid ah in lagu arko qofka soprhog dermatitis sidoo kale waxaa kaloo ka mid a diasterotic dermtits sidoo kale waxaa kaloo kamid ah midda loo yaqaano sttis dermatits sidoo kale waxaa kaloo kamid ah neurodermatitis iyo eritent contact dermatitis dhammaan qeybahan aan kasoo <muchas> hadalna inta badan waa lagu arki karaa qofka in lagu arko qofka exame ama dermatits inta badan waxay kasoo muuqataa wejiga qeybihiisa kala duwan gaar ahaan daamanka sidoo kale in egxame e qofka ay ku dhacdo waxay kaloo kasoo muuqaneysa gacmaha sidoo kale xusulada lugaha hoose sidoo kale waxaa kaloo lagu arki karaa in qofka ay kaga soo muuqato qaybta xabadka in lagu arko caabuqyo kala duwan sidoo kale nabro yaryaro tirar badan inuu ku arko jirkiisa inta badan marka arintan ay soo baxdo qofka markay muddo a ku taalo waxay noqoneysaa in meeshii qolof ay soo fuusho sidoo kale nabrii yaryara e qolofta inay kudahaarmaan bidibkeedan uu noqdo guduud madowxigeen ama jaalo madowxigeen marka ay noqotay in egxam la daaweeyo waxay noqoneysaa in qof dhaqtar nad la xiriirtid sidoo kale in qofka uu kuu sheego waxyaabaha ku haboon io sida lagu yareeni doono saaxiib ayaal halkan ayaan ku joojineynaa haddii ala idmo waxaan sameyni doonaa mid mid ayaan u dul istaagi doonaa noocyada kala duwanee egxama ama dermatitis aada iyo aada adin kaga mahad celi dhammaantiina waxaan idin rajeynaa kheyr caafimaad iyo barwaaqo wsalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu